howlgalkani ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo iyadoona ciidamadu ay soo qabqabteen baabuurta nooca loo yaqaano bajaajta oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay gudaha magaalada Gaalkacyo waxaana gaadiidkani la soo qabqabtay ay isugu jiraan kuwo aan ka diiwaan gashanayn taliska booliska gobolka Mudug iyo kuwo aan lahayn aqoonsiga baabuurta lagu xiro ee loo yaqaano taarikada haddaba gaadiidkani la soo qabqabtay laguna soo qabtay howlgalka ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ugu horeyntii warbaahinta uga warbixiyay taliyaha taraafikada gobolka Mudug Cabdi Jaamac Maxamuud isagoo sheegay in gaadiidkani ay u soo qabteen dhowr arrimood ayna ka mid yihiin canshuurta aqoonsiga lagu xiro gaadiidka ee taarikada iyo kafiiqitaanka bacaha madow ee loo yaqaano beensalka beersolka waxyaalahaas aanu ka baahan sababtu waxa weeye wax fara badan waa shaqadii aanu lahayn marka waxa weeye waa soo tirabateen maalin walba waxa imanaya boqolaal sida ajigeed go'aan waxaanu ku gaarnay inaanu ninka mulkiilahana aanu helo cashuurta lagu leeyahayna kantaroolo beersolkana aanu fiirino taarikaduna ay noqoto meesha laga tixraacayo haddii hadeer shil uu galo taarikada baa sharciya in markiiba la arko oo ama qof qoro ama markiiba ninka taraafikada ama booliiska ama qofka shacabka sababtu waxa weeye shilalka ugu badan dadka gala weeye way ka mid tahay bataashku saddex lugoodii taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug gaashaanle sare Axmed Cismaan Cali oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaadiidkani bajaajta ay u soo xireen xaalado ammaan oo ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaan u soo xaraynay gaadiidkan tirada badan oo arkaysan in xaalado ammaan dartood iyo tirakoob iyo dhammaan adigu xaaladaha gobolka ka jira wadanka aad arkaysan oo dhibtaa inaan ammaan la ogaado xaaladahooda inaan la socono aan ogaano muwaadiniintii iska lahaydna si wanaagsan ayay inoo soo ajiibeen aad baan uga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol sidaasaan la rabaa in loo wada shaqeeyo la isugu xiraado looga wada shaqeeyo amniga iyo muwaadinimada iyo wixii aan ka shaqeynayno iyo sida wadaninimada ay noo soo ajiibeen wariyaasha sidoo kale sida wanaagsan aan uga wada qayb qaadanayno sidaas waxaan codsanayaa ama rabaa ama aan jecelahay inaan kulligeen dhammaan muwaadiniinteena inaan uga wada qayb qaadano amnigeena wada jirkeena iyo isku xiraanteena iyo midnimadeena waxaan ka shakino iyo wax walba waa ka guulaysan karaynaa iyo cadow kasta marka sidaasaan aad uga dardaarmaya ummadda reer Mudug waana idin mahadcelinayaa waana idin salaamayaa hadda war badan oran maayo aad baad u mahadsantihiin wariyaal iyo dhammaan iyo saraakiil iyo muwaadiniin dhammaantiin aad baan idinku mahadcelinayaa mudane iyo marwooyinba gaadiidka la soo xiray in qaarkood khaladaad lagu soo qabtay oo kale laga yaabaa inay khaladaadka noocaas la maxaa fariin u diraysaa waxaan fariin u diraynaa waa siinay muwaadiniintii iska lahaa gaadiidkan oo ina soo ajiibay waan uga mahadcelinaynaa hadeer waan u yeeray waxaana siinay digniin ciddii aynu ku qabanno amni darro ama waxyaabaha khalkhalka ah ama waxyaabaha dhibta oo wadanka ka jira wax la mid ah inay ciqaab adag ku mutaysan doonto iyaguna diyaar bay yihiin howlgalkani ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ka dhacay Qaraxii midaamin kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxaasi oo la eegtay taliyihii ciidanka isku dhafka magaalada Gaalkacyo iyo waliba saraakiil kale Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano TV-ga caalamiga SBC Gaalkacyo